gudhiiwaxaad soo gaartay kanada maxaa ku xiga oo dhacya tallaabada koobaad u safar goobta safarkaaga ee kaban dambaysta a shaqaalaha qaabilsan adeegyada soo dhaweynta ee garoommada kanada ayaa kaa gacan siin doona sidii aadda ugu <coughs> sii safri lahayd goobta ugu <coughs> dambaysa ee uu safarkaaga ku egyahay talaabada labaad isla marka aada soo cagadhigitid dalka waxaa isla markiiba taageero deg deg ah oo la xidhiirta dhinaca dub-udejinta aad ka heli doontaa hay-adda ay dowladdaadu caawiso ama cidda kuu soo dirtay isbonsarka taasoo ku xidhan tahay hadba nuoc ah uu yahay barnaamijka dub-udejintaadu marka aad timaadid iyagu waxay kugu soo dhowayn doonaan kanada waxayna ku sharxi doonaan shuruucda iyo xeerarka asaasigaah ee aad u baahan tahay in aad wax ka ogaatid deganaanta goob hay de hoy oo kumeelgaar ah hay-adahay maal gelisa dowladdu ama cidda adiga kuu soo dirtay sbonsarku waxay kuu qaban qaabin doonaan hoy deegaan oo kumeelgaar ah halkaas oo aad ku nagaan doontid marka ugu horraysa ee aadda timaadid kanadaa nuucyada deegaanka kumeelgaarka ahi waa kuwo kala gedisan taasina waxay ku xidhan tahay hadba nuuca u yahay barnaamijkaaga dib u dejintaadu codso dugmeyntiyada muhiimka ah sidoo kale hay-adda ay dowladdu maalgeliso amaba qolyaha kuu soo diray sbonsorka waxay kaa caawin doonaan sidii aad ku dalban lahayd dugmeyntiyada muhiimka ah wakhti ayay ku bixin doonaan si ay sharraxaad uga bixiyaan ahmiyadda gaarka ah ee uu ku fadhiyo nuuc kasta oo ka mid ah dugmeintiyada dukmeintiyada waxaa kamid a lambarka caymiska amaba socal insurance number lambarkani waa muhiim waxaa lagaaga baahan doonaa dalka kanada gudihiisa marka aad u baahato in aada ka shaqaysatid iyo marka aad u baahato in aadah dalbatid barnaamijyada iyo faa'iidooyinka laga helo dowladda sidoo kale waxaad gobolkaaga amaba dhulweynahaaga ka dalban doontaa kaarka caymiska caafimaadka si ay suuragal kuugu noqoto in aad islamarkiiba u heli kartid adeegyada daryeelka caafimaadka dugmeetiyadan aqoonsi ahaaneed adiga ayaa iska leh qofna xaq uma laha inuu kuu hayo mebiyo kadibna ku xafid goob badbaadoaaabaaaaad furo akawnti bangi hay-adda ay dowladdu maal geliso amaba cidda kuu soo dirtay sbonsorku waxay kaa caawin doonaan fursadaha akawnti bangi sidoo kale waxay ku siin doonaan macluumaad ku saabsan qaabka lacagta loola bixi karo amaba sida loo adeegsado dalka kanada gudihiisa guuritaanka goobta guriyeynta joogtada ah isla marka aad heshid guriyeyn habboon oo joogto a waxaa u baahan tahay in aada ka guurtid goobta deegaanka kumeelgaarka si aad booska ugu bannaysid dadka kale ee cusub ee dalka soo geliya hay-adda ay dowladdu maal geliso ama cidda kuu soo dirtay isbonsorku waxa ay kaa cawin doonaan helitaanka guriyeynta joogtada ah iyo in aada fahamtid shuruudaha ku xusan qandaraaska tiradaada sidoo kale waxa ay ku tusi doonaan qaabka si badbaado leh aad ugu noolaan kartid guriga cusub talaabada toddobaad caruurtaada ka diiwaangeli iskuulka sidoo kale dadka qaangaarka ka ahna ka diiwaangeli fasallada luuqadaha isla marka aad degtid gurigaaga cusub hay-adda ay dowladdu maalgeliso amaba cidda adiga kuu soo dirtay sbonsorku waxay kaa caawin doonaan inaad fahamtid nidaamka iskuullada ee ka jira gobolkaaga amaba ynaaaaddaku nooshahay waxay kaa caawin doonaan inaad carruurta qoyskaaga ka diiwaan gelisid iskuulka halka dadka qaangaarka ahna laga diiwaan gelin doono fasallada lagu barto luqadaha dadka qaangaarka ahi waxay lacag la'aan ku bartaan luqadaha ingiriiska amaba faransiiska sidoo kale waxa ay wax ka bartaan dhaqanka kanada iyagoo la kulmaya dad cusub wax la xidhiira baahi caafimaadu deg deg ah hay-adda ay dowladdu <muchos> maalgeliso amaba cidda kuu soo dirtay isbonsarka ayaa ku siin doona gacan taageero barnaamijka caafimaadka federaalka ee kumeelgaarka ah ee i f h b wuxuu kaa daboolayaa amaba kaa bixinayaa adeegyada caafimaadka ee asaasiga adiga iyo xubnaha qoyskaaga taniya inta laga gaarayo wakhtig aad ka heli kartid barnaamijka daryeelka caafimaadka ee gobolkaaga amaba dhalweynaha aad ku nooshahayatg ina qof aada ku kalsoontahaad u sheegtid wixii la xidhiira baahayaha caafimaadka deg degah kuwaasoo aada qabtid taasoo ay ku jiraan xasaasiyadaha iyo shuruudaha gaarka ah ee khuseeya cuntooyinka nafaqada gaarka abarashada bulshada deegaanka aad ku nooshahay hay-adda ay dowladdaadu maalgeliso amaba ciddas kuu soo dirtay sbonsarku waxay ku siin doontaa cashiro wacyigelin jahayneed oo ku saabsan bulshada cusub ee deegaanka aad ku nooshahay waxay kuu sharxi doonaan qaabka loo isticmaalo gaadiidka dadweynaha si aada ugu soo wareegtid amaba ugu dhex safri kartid deegaanka cusub ee aada ku nooshahay isla marka aada degtidba isku day in aada la kulantid dad kale waxaada samayn kartaa in aada ku beratid qaab isilxaqaamis ah oo muddaacnimo ah ka qayb qaadashada iskuulka amaba fasallada lagu barto luqadaha iska diiwaangelinta barnaamijyada kooxaha ee laga heli karo iyowlibabuqaa talaabada tobnaad haw qof ir fircoon oo caafimaad qabaa raato nuuci ciyaaro oo kala duwan iyo waxyaabo aadah wakhtiga isku dhaafisid oo aad qaban kartid talaabada kob tobnaad qaado tallaabooyinka la qaato si aadah u noqoto qof nafsad ahaan isku filan maadaama lacagta taageerada ah ee aad qaadan doontid ay tahay mid xadidan oo kooban taasoo loogu talagalay in ay daboosho baahidaada aasaasiga ah hay-adaha dowladdaadu maalgeliso iyo weliba cidda kuu soo dirtay sbonsorku waxay kaala talin doonaan qaabka xilkasnimada ah ee aad u isticmaali kartid lacagtaada waxaad iyagaa ka dalban kartaa inay kugu xidhiiriyaan adeegyada khuseeyaha shaqaalaysiinta habsami u degitaanka dal cusub waxay qaadan doontaa wakhti iyo dadaal markii aad u baahato wax taageero ah dalbo in lagu caawiyo islamarhaantaana su'aalo weyddii markii aad heshid qofka aadda ku kalsoon tahay la wadaag wixii cabsi amaba walaac ah ee aada qabtid amaba caqabadaha ku soo wajaha si ay kuu caawiyaan islamar haantaana ay kaaga gacan siiyaan xallinta mushkiladdaada oo lacag la'aana kiis kasta wuu ka duwan yahaay kiisaska kale islamar haantaana waxaa suuragal ah in qaabka ay isugu xig xigaan tallaabooyinka fideyogani ay yihiin kuwo kala duwan nasiib wanaagsan ku soo dhowow kanada